wadhow ay qadar nasri oo na weerar qarax ay ku bilowday ay waabrigi hore saaka xubna ka tirsan oo qaar shabaab waxay ku qaadeen degmada baxda ee gobolka Galgaduud halkaas oo muddo afar isna weeyd ciidamada deegaanka iyo ciidamada ka tirsan daraawishta Galmudug waxaana qaraxaasi kadib xigay dagaal qoysa qasaarii isugu jira dhimashadii dhaawac xoog leh ayaa ka dhashay dagaalka degmada baxda ee gobolka Galgaduud ku dhexmaray xubna ka tirsan oo qaar shabaab iyo ciidamada daraawishta cutub ka mid oo garab ka helaya dadka deegaanka sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaankaasi ah gurmadyo ka imaaday deegaano badan ayaa keentay in xubnahaasi ka tirsan al-shabaab gebi ahaan ay magaalada ka saaraan islamarkaana ay maanta magaaladaasi si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada deegaanka iyo cutubyo ka tirsan aaraada ee daraawishta galmudug iyo ciidamo militari ah kuwaasoo ka imaaday deegaano kala duwan oo gebi ahaanba ka tirsan dowlad goboleedka galmudug waan gartay bal hashim oo dadku waxa u faahfaahaysaa weerarkan al-shabaab ay ku qaadeen baxdo gobolka Galgaduud sideebuu ku bilowday ma al-shabaab ayaa toos deegaanka u weeraray ma qaraxyay ku weerareen dadka deegaanka maxay kuu sheegeen waa berigii hore ee saakay weliba aroortii hore mar qura degmada baxdo waxaa ka bilowday jugta qaraxyo xoogan ay ku waabariisteen dadka deegaankaasi oo ay soo galeen gudaha deegaankaasi xubno ka tirsan wakaal shabaab qaraxyadaas kadibna waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray gudaha magaalada ku dhex maray raahde cutubyo ka tirsan daraawishta galmudug iyo ciidamo dadka deegaanka waan gartay marka khasaaraha maxaan ognahay dhinacyada deegaanka joogay iyo al-shabaabka weerar ka soo qaaday iyo dadka rayidka ah khasaaraha guud dhimashay dhaawac waa maasan tahay sida ila kala duwan ay xaqiijiyeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi oo gaaraya ku dhawaad 300 qof al-shabaab dhankooda waxay sheegeen in gudaha degmada baxda ay ku dileen 720 qof oo dadka deegaanka ayagana laga dilay 9 ruux wararka qaar ilaa xogaalkan ka helay ayaa sheegaya in guud ahaanba khasaaraha ka dhashay dhimashada ay u dhaafayaan tiro 30 ah waan gartay mas-uuliyiinta maamulka deegaanka baxdo hadii aad la hadashay maxay kuu sheegeen dhinacooda khasaaraha marka laga yimaado sheegashada al-shabaab waa maasan tahay maamulka degmada baxdo ee gobolka Galgaduud oo aan la xiriiray ma suurto gelin inay iga jawaabaan wicitaankeyga iyo dagaalkii saaka ka dhacay degmada baxdo iyo xaaladda guud ee haatan gudaha degmadaasi ka taagan bal ka waran hadda deegaanka yaa maamulaya ma al-shabaab ayaa jooga mise ciidamada ahlu sunna iyo dadkii deegaanka ee halkaa ku dagaalamay ciidamo dadka deegaanka ay cutubyo ka tirsan daraawishta galmudug oo garab ka helaya gurmadyo ka imaaday deegaano badan oo ka tirsan maamulka galmudug ayaa haatan gacanta si buuxda ugu haya degmada baxda ee gobolka Galgaduud kadib saacado kooban oo gudaha degmadaasi ku dagaalameen xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo waabarigii hore saaka weerar qaraxay ku bilowday ku qaaday degmadaasi waan gartay waxaad ii sheegtay in gurmadyo ay gaareen deegaanka baxda ee gobolka Galgaduud gurmadyadu halkeebay ka kala tageen gurmadyo xoogan ayaa gaaray degmada baxda ee gobolka Galgaduud waxayna ka kala tageen Kuusumareeb Cadaado iyo deegaano kale oo ka tirsan ama degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud waayahay bal hadda aad la hadlaysid ka waran xaaladda deegaanka baxdo isgaarsiinta waxaa la leeyahay deegaanka waa ay ka maqan tahay iyadoo ma soo laabatay isgaarsiinta waa berigii hore saakay intuu dagaalka ka socday gudaha degmada baxda iyo gooneed haatan xaaladda guud ee degmada baxda iyo deegaanada hoosimaada waxa ay tahay mid degan isgaarsiintii ayaa dib u soo laabatay iyo korontadii oo magaalada ka maqneed saacadii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ayaa ka socda degmada baxda iyo deegaanada hoosimaada ay sameynayaan boliiska degmada Cadaado oo halkaasi gaaray ciidamo ka tegay magaalada Dhuusamareeb iyo degmooyin kale ciidamo ka tegay oo gurmad ahaan u gaaray degmada baxda ee gobolka Galgaduud bilowgii sanadkan ayay sidan oo kale xubno ka tirsan ururka al-shabaab maalin jimcaha weerar qaraxyo ku bilowday sidaas oo kale ugu qaaday degmada baxda ee gobolka Galgaduuda waxaana ay tani tahay isla sanadkan gudihiisa markii saddexaad oo ururka al-shabaab ay weerar toosan ay ku bilaabeen ay ku qaadayaan degmada baxda ee gobolka Galgaduud shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha